weli waxaa si weyn usii socda damaca guracan ee dalka etoopiya ay ku doonayaan sheegashadooda ku aadan inay heshii sharci ay ku qaateen qeyb ka mida wadankeenna hooyo tiyo ay sii dheertahay dagaalka baan ee dhinaca dulmaasiyad ee dowlada soomaaliyeed ay ku hayso etoobiya kaasi ay doonayso inay kaga dhiciso dhulka maqan loolannada labada dal ayaa wegmarba worka ka dambaysa in midbaa uu dhinac ku horreeyo tio markii labaad ey dowladda etoobiya iyo qorsho horle la soo baxayso waxaana sii dheera iyadoo dowladda federaalk ee soomaaliya y isku duba riday inta badan dalalka adduunka o dhan si ay ugu qanciso isla markaan ugu caddayso gardarrada iyo dulmiga ethoobiya ku socoto marka hore daawoodyar ka soodhawaada barnaamijkeena maxaa xisaale ee toddobaadkan aada ku maqli doontaan sida dalalka soomaaliya e ethoobiya ay u kala muteen dhinaca fagaarayaasha caa dowladda soomaaliya ayaa dood la yaab leh oo ay hor dhigtay inta badan dalalkii ay xidhiirhka la samaysay oo dhan waxay noqotay mid isku mid ah woddamada kala duwan ee soomaaliya la xidhiidhay qaarna ay u tagtay idilkoodba waxay u sheegtay dulmiga duulaanka i guracan iyo sidoo kale handadaada ay ethoobiya doonays inay ku qaadato qayb ka mida dhulka soomaaliya digdigta etoobiya waxay kasoo bilaabatay mashruuc weyn oo soo jireen ahaa kaasoo ay dhaxal ka dhigteen gebi ahaanba siyaasiyiintii kala dudoomeeyey ee dalka etoobiya inay ku jirto qorshayaal afkaar gumaysi oo qoto dheer ay ku rabaan inay dalka soomaaliya qayb ka mida haf ku siistaan mar kalena waxa ay kusoo beegantay taariikhdan iyadoo ay soomaaliya habacsan tahay dasanaantadhinaca siyaasada sida militariga awooda iyo dhinac walba waxay siistay kansho kale oo ku dhiiradaan inay helaan markaa xubno hogaamiyaal yaguna kuwo kursi iyo qabiil keliya uu madaxa maray bedelkii ay ilaali lahaayeen dhaxalka dhalinyarada youwa kale ee dhalo doona intuba ay markaasiteenhilimaan hadaba dowlada federaalk ee somaaliya ayaa dadka soomaaliyeed ku wada qancin dhamaantalaabooyinka qaaday inkastoo etoia weli ay sii wado ganacsiga ay soomaaliya soo gelilayso oo ay ku jiraan qaadka diyaaradeeda laba dhigaysa rakaabka soomaalida qaarkalea sii qaadaysa taa waxaa sii dheer xataa sidoo kale in baawuurta baaweyn ee dalka ethopia ee sida baradhada <muchas> basasha iyo agabka kale ay kusoo qulqulayaan waddankeena halka sidoo kalena weli ay furan yihiin xuduudaha oo dhan oo etoobiya keliya tahay tam ka ganacsanaysa dalkeena inagoo inagoo aysan jirininagoo

marka u horeysa waxa loo yaqaano iga iyadaa dambaabtaoo ugu awood badan islamarkaana wadamada ku jira oo dhan etobiya waxaylleedahay gacansaar hoose kasoo bilow jabuuti oo ayadoo dad soomaaliyeed da ay joogaan dalka koonfurta sodan iyo si dalkaas layiad kenya iyo wlibaugandadilood waaamsanj aadugu yaga abisomguul kasao waayo dalka madaxtinimada haye ee jabuuti iskaba daa inay soomaaliya taageeraan xataa gogasha way dhigi waayeen magaalada jabuuti oo si kale noqon ahayd culeys aada u weyn maadaama magaala soomaliya ay joogaan oo ugu yaraan ay markaas curaqey kareysay dowladeena soomaaliyeed martida meeshaoog talaabooyinkan ay soomaaliya qaaday waxaa kamid a ina sidoo kalena a ku dacween doonto golaha loo yaqaano midoga africa golaha midooda africa inkastoo dhawaan sawir soo baxay uu muujiyey sida ay soomaaliya a u haysato kanshooyinka aadkau yaryar ina golayaasha qaarkood ku guuleysato kadib markii la arkay a gacmahas haystaan raare abi ahmed iyo madaxa ururkaasi musa faqi mahamed taaso muujisa cilaaqaad shasi oo labadaninka dhexeeya shak weynl keenta hadana somaalia sida sheegeen dulaansiyiin islamaraan xaiijiye barnaamij maa istaagmiyso ila golaha amaanka qarmada mdoobi aydoodeeda wadasa marka sidaas loodhigo qodobadaasoo dhansomaliaka horeslaakinse

isweydiintaasi waata etoobiya ay dooneysa inay soomaaliya ku wanjaso tusaa ahaan etoobiya waxay ka duuleysaa sadex qodob layaab olka koobaad waxaay sheegi onkuna doodi doontaa in ay dowlada somaalia lafteedu ogashahay in somalilan tahay maamul ka madax banaan inkastuusan dal madax banaan oo dowladaa aqoonsaysa hayn laakiinse inay ku duldhisayso heshiisyo hore oo xasan sheikhmaxamuudka maanta jooga uu somalilan u ogolaaday inay saxiixdo o kamid tahay dekeda berbera oo etoobiya lahayd taas etoobiyamaysan qarsanba waradi ay soo saartay waadeeda dhinaca isgaarsiinta eeartakoobnee ayaa lagu cadeeyey in uusan haba yaraate aysan imanin wax gunuunaca markii la saixay kain tia la siiyo iladsanadood kahor xiligi dee madaxwene xasansheh maxamuud dweyditsu xiasa labada arimood ee kala dhacay siiuna eg laakin yaro kala duwan iyo shaqsiga meesha mar walba joogay aha madaene xasan sheeh maamuud ynow ayay wweydiiyeen oo ah sabab hadeerto ayaa hadeerto u danatay oo aad u danqa weyday mudaxalaadkaaga hore taasi waa mid ka mid a oo muujinaysa in etopiya mar walba maanka ay ku hayso arinta dhinaca damacsanaanta hogaankaee dalka ka jira arinta labaadna y damacsan tahay ethoopiya waxaa weeye in somalilan ay ka ay dhankeeda ka shaqeynayso inay haysato waraaqo ku filan sidarrwaalhegsirkii ugu dbeey jabuuti oo ahaa kii lagu gaaday madaxweyne xasan shee maamuud midida torida ahna dhabarka laga geliyey ku hesjirtay warad la yaableh wararka waxay xaqiijinayaan in boqokibaoo laysku raacsan yahay in somalilan loo ogolaaday inay u madax banaan tahay dhammaan heshiisyada dhinaca horumarka ah ee ay dunida la geleyso laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay in la saxeixay warqad cusub iyo in sida qodobada soo baxay oosan dadka soomaaliyeed wada fahmin ku qoran la yirhi waxaa la fuleeyey dhammaan qodobadii lagu heshiiyey sannadihii labadii kun iyo afar ya tobankii ujeeddooyinkoodina ay ahayd waraaqihii hore ee xilligii hore madaxweyne xasan sheikh maxmuud laga saxiixday isla hadda in la dabakqo taasoo ka dhigan in heshiiskii dekeda berbere lagu dul dhisay heshiisyo hore oo dowlada soomaaliyeed ay la gashay somalilan uguna ogolaatay inay u madax banaan tahay cid allaale cidday doonto in ay la gasho heshiisyo dhinaca iskaashiga taasi waata ay doonayso ugu damayn ina etoobiya hub ahaan u isticmaasho

taasoo ku saabsan heshiis dhinaca isla badda ah oo uu saxiixay wasiirka gaashaandhiga sidoo kalena wasiiro dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda warqad kale isagana laga saxiixay labadan wasiir labadaba waa laba nin oo aada gacansaar dhow ololeh dalkaisku taga imaaraadka carabta mid waxaa la yidhahda cabdilqaadir maxamed nuur وحانا يسوم على ذكر كود مركز قرقو كود نانا يسام تيك توك متكلم وحلي هذا علي عمر علي بلعط وهو يسير دولة وسارة أرماد دبده وحور الساحب لو يقيس لو ليه هي أو هنا بده حورها سومارية وركها قرقو حقيقتنا يعني إن لبضن هشيسيو أي لقلا ذلك إثيوبيا تضبط بشي لبيت مناط eesanadkii hore taasi xataa somalilan ayaa dhawaan ka dhawaajisay inkastoo somalilan loo arki karayo dad ayagu wax iska celinleh hadana dadka qaarkood way xaqiijiyeen in qof masuul intuu meelsoo fadiisto uusan dhihi karin warad baa la sal sain idoo lna gorsii swrbdwogata heshiiskanoowarbaahinreergalbeed ay daabacday iskadaadba dadka soomaaliyeed in heshiiskaasi la tusa xataa ma aysan ogeyn safarada la gelay etbi ka dhacayo ulamadailaaadkaasi waase la og yahay gebi ahaanba in arimahan qaar kamida siyaasiyintdalua og yiiin o ku jiraanxidibanadusidool dhon waadhacay arin kale oo is a oola yaable barlamaankadalka soomaaliya ayaa qaarkood waaa laheegay inu tageanadan madoobi waxana weydiisteen in uu ka qabto mooshin ku aadan in la tuuro laba heshiis oo ay xukumada danaran la baxday iyo madaxwene xasan shh mamd ay la kala galeen tia iyoisutaga imrda carabta idunamabni amiduna u kan bada ahaidaraeedna waxaa markiidambe lasoo geliyay baraha bulshada warqadda mooshinka lagu gudbiyey waxaa la yaabse noqotay in waradii uu beeniyey tvga qarankamrlaheega wrka warsal yoadt l wdhcikart inawaraduass aha qaarkami iibanoaadlmjemaa a adwaijiyeen in qaarkood ay magacooda ku jira una sayaay oo mooshinka gudbiyeen arrimahan wa arrimaa isku huursan sidaas daraaddeedna waxaa meesha oo dhan kacad tuhumada waaweynee ku weegaaran dadaalka ay dhinac madaxweyne xas shiikmaxmuudiya dowladdiisu ka muujinayso hadallada masaajidka madaxweynuhu kasoo duubaya ugu dambeeyey kii jimcihii oo etoobiya ku sifeeyey waxaay tahay oo ah inay tahay dal cadowa iyo isdiidooyinka kale iyo waxyaalaha kale qarsoon oo idilkoodba u baahan in dadka soomaliya laga jidbaxo isku soo wada duuduub haddaad joogta hargeysa amaad joogta lughayada la iyibiyey sidoo kale aad ku sugantaay baraawaha iyo wlibayo meelaha dalka soomaaliya ugu dabeeya waxaad ogataa ina soomaaliya haris aad weynay ku jirto taasuila hadeerto aynan hubin yaa u taagan difaacisteeda waxaa taasii dheer dhamaan maamul goboleedyadii madaxdoodii afu ay u xiran yihiin laakiin waxaa aada iyo aad muhiim u ah inaan horay aad u ogeydeen inaan barnaamij oga sameynay in ay dowladda ethobiya ay ka sameynaysay والله أذبحك إن صمالي دحذية برمته كأنه إنه بحي لبطة بات كهر استمر كأنا مرة أول بانسكوت إنه إنه أنا وركف فوقين أرجع إذا كان أمانة